dusheeda ku keenaa oraxdaan aan degan. Liinimaanta waxaa lagu yaqaanaa inay ka mid tahay cabitaanada ay dad badani jecel yihiin, sababtuna waxaa lagu sheegay fitamiin C-ga ku jira. Sida darteedna liindhanaanta waxaa lagu daraa cunooyinka iyo cabitaano badan si ay u siiso dhadhan macaan. Waxaa intaasi dheer, waxay xoojisaa difaaca jirka. Waa liindhanaanta aan ka sheekeynayo faa'iidooyinka ay leedahay. Waa maamo ka mid ah maamooyinka keena liindhanaanta suuqa weyn ee xaafadda Hantuudaag ee magaalada Jowhar, waxayna warbaahinta Sita u sheegtay sida ay liindhanaanta ku keentay magaalada Jowhar. Aniga tuulada halkan ka imid oo ee Muusaay Maxamed Cabdi, waxaan u baahanahay liintaas annaka aan biriga biyo fasaha waxa aan u haysanin. Liintii dusha aan ku soo dadalo hayna baabuur aan haysana, waxaan haysana aan jino suuqina aan orax caba iyo maalin hadaan raashinka waxa liinta aan soo qaadana aan orax fadhino oo si degdeg ah nolosha soo gaara. Ee liinta gaari ma ku keentaan masaydika dushina ku keeno? Dusheeda aan ku keenaa oraxdaan aan degan aan fadhina in tuulada Halgan iyo Jowhar intee bay isu jiraan kilomitir ahaan? Zaid ma uu fukiin masaacada badan loo soconaa? Zaiday isu jiraan, waa inaan nolga soo gaar. Gaadiid ma haysano, waxaan haysano mala masaakiin manaan nahay. Haddana oraxda aan fadhinaa suuqa dhexdiisa, oraxdii aan fadhinaa busta dabeesha rafaadaan ku jiraa, si dhaqsole nolga soo gaaro. Marka liintii aad keenteen, lacagta aad filaysan ma ku heshaan mise lacag ka yaraad ku heshaan? Lacag yaraan ku helnaa, waxaan ku haysanaa mar 100 keen liin, waxaan ku tiriyo haynaa 15,000, 16,000, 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
qofkii meeq xabo soo qaadi kara qofti adiga 500 600 dadaa waxa kula 700 sidii loo kala xoog badan yahay waay marka dadka Jowhar oo kale ma idin ogeyn inta aad rafaadkad u soo mareysaan aad linta u keenaysaan sidan liin dhaqmaan waxaan la ogeyn mala nin walba badantiisa iyo shakhsigiisa u shaqeeya sidii dadka uu tabariir yahay sidoo uu dadka u kala wax leeyahay beeralayda Jowhar ayaa wajahaya xaaladtii ugu darneed ee dhanka biyo la'aanta taasi oo laga yaabo in ay yaraadaan wax soo saarka beeraha Jowhar ayaa ku dhawaad 3 sano kadib wax roob ah taasi oo keentay in uu wabigi guro Zakariya Usmaan Cabdi Zakiya Soomaali warbaahinta City Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.